أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورك صبحنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتها سبسكرايب سار كبالك فرودا ورك يقدم بيه وصبحنمي اسنين أقضب حساسية ينوصى صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية هشيسكا قرصو ديقا أهي كدح إيا حسن علي خير إيا آذن داود دانها كينيا إيا وكيل لماذا قيره فرماجة أو سيوين أو همبليي ساحب كيس أبي أحمد حسن علي خير أو سكودي بدل كاسي كينيا إيا فرماجة أو مر هورا إسكو ديباي ساحب كيس أبي أحمد دل كاسي توبيا آن كو هورا يأي قرين كالوغو مغا عابا آدن داو دو كميدا قرين دا صومالي كينيا انكا أهي كهول غرد دل كاسي كينيا يا أفرتي سنو إلا سو دافي وحا أو غنعسي غار أهكولا جيري حسن علي خيري غنعسي غانا ويسوغو جيرا كغنعسي غا دولكا أرمها عيميس كا حراش كا شدال كا صوماليا إيوكو غنعسي غا كرام دا عالان كا صوماليات وحا أي سيدو كالي لبداني شخصي كا سميين isku day la doonayay in lagu iibsado madaxda dalka Kenya iyo Soomaaliya si loogu gaaro dana gaar ah warbixintan iminka akhriyayna ayaa qayb ka ah baaritaan ballaaran oo lagu sameeyay ficilada wadajirka ah oo ay labadani shakhsi Khayre iyo Aadan isugu dayeen in ay ku qiyaanaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo natiijadii ka dhalatay si kastaba ha ahaatee Aadan Daud waa qareen aad awood ugu leh dalkaasi Kenya shaqaaleynta aadan daawud walaalkiis aadan daawud walaalkiis oo lagu magacaabo cali daawud ayaa dabayaaqadii sanadkii 2017 waxaa shaqo laga siiyay xafiiska raisul wasaaraha soomaaliya oo markaasi ahaa xasan cali qeyre cali daawud ayaa loo magacaabay la taliyaha raisul wasaaraha ee arimaha bay'ada jagadaani oo ah mid loo abuuray ninkaasi ayaa ahayd mid aan horey u jirin amaba soomaaliya ugu jirin mana jirto wasaarad ay si toos ah u hoos tagto abuuritaanka jagadaani ayaa ahayd mid lagu naasnuujinayo qareenka aadan daawud iyo qoyskiisa cali daawud oo inta badan ka maqnaa dalka Soomaaliya amaba u soo xaadiri jirin shaqada ayaa mushaar ahaan waxa xafiiska raisul wasaare qeyre laga siin jiray mushaar gaaraya 11,000 oo dollar iyo sidoo kale 3,000 oo dollar oo loo siin jiray gunna ahaan waxaa sidoo kale oo si aan joogto ahayn u deganaa jiray hoteelka Durbin oo lacagtiisa la sheegay in laga bixin jiray xafiiska qeyre ujeedada ninkan shaqada been abuurka ah loo siiyay ayaa ahayd in lagu naasnuujiyo wiilka ay walaalka yihiin qareenka aadan daawud oo isaga iyo xasan cali qeyre uu ka dhaxeeyo ganacsi badan oo ay ku jiraan abuurista hay'adda caymiska ee tawakal fadeexad ka dhalatay safarkii iyo kulamadii qeyre ee dalkaasi kenya qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa bartood bulshada soo geliyay in xasan cali qeyre uu kulankaasi ka sheegay in uu si ka baxsan maxkamad uu u xalin doono dacwada badda ee ka dhexaysa dalalka soomaaliya iyo kenya arrintan ayaana waxa ay ka dhex abuurtay shacabka soomaaliyeed falcelin ballaaran aadna loogu soo horjeestay hadalka ka soo yeeray xasan cali qeyre dhanka kale xasan cali qeyre ayaa intii uu joogay dalkaasi kenya waxa uu bartiisa facebooka soo dhigay sawir ay ka wada muuqdeen isaga iyo madaxweynaha Uhuru Kenyatta ujeedada uu qeyre u soo dhigay sawirka bartiisa ayaa ahayd in uu muujiyo in uu kulan la qaatay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta boobka iyo xaraashka hantida Soomaaliyeed aadan daawud iyo xasan cali qeyre ayaa u muuqda in ay ku heshiiyeen in si buuxda loo xaraasho qeyraadka dalka iyo dadka sida ay ilo xog ogaal ahi ay xaqiijiyeen waxaa jira qorshooyin la doonayo in lagu dhaco qeyraadka dalka gaar ahaan xaraashka guud ee qeyraadka dalka aadan daawud iyo xasan cali qeyre waxa ay shirka ku yihiin dhowr mashruuc oo hadda ka jira dalka Soomaaliya iyo qaar kale oo la doonayo in lagu soo gacan geliyo magaca iyo jiritaanka dalka Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee ninkaani iminka qayaanada badan miyaa doonaya inuu dalka madaxweyne ka noqdo waa raisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xasan cali qeyre si kastaba ha ahaatee waxaa hubaal ahay in uusan 10 cod xataa ka heli doonin doorashada dalka ka dhici doonto dhinaca kale madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa war ka soo saaray natiijadii doorashada itoobiya taasi oo ku guuleystay raisul wasaaraha itoobiya abi axmed xisbiga uu hogaamiyo raisul wasaare abi axmed ayaa ku guuleystay kuraasta ugu badan ee doorashooyinka baarlamaanka itoobiya waxaa sidaasi ku dhawaaqay guddiga doorashada farmaajo ugu horreyntii guushaasi ugu hambalyeeyay abi axmed ayaa sidoo kale ku macneeyey natiijada doorashada itoobiya mid uu abi axmed mudaxileed kale oo awood badan kaga helay shacabka itoobiya ayuu yidhi waxa uu sheegay in soomaaliya ay sii wadi doonto la shaqaynta xukuumadda abi axmed si loo sii xoojiyo xiriirka laba geesoodka ahi ee labada dowladood iyo shacabka labada dal ayuu yidhi farmaajo ayaa si weyn ugu farxay soo laaba shada abi axmed ee dalkaasi itoobiya abi axmed itoobiya oo mar hore iibsaday farmaajo ayaa iminkana waxa uu doonayaa inuu sidiisa u sii ahaado dalkaasi kenya ayaa sidoo kale waxay iibsatay qeyre isla markaasina si toosa isugu dhiibay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسية إسبهيسي عصب أو حسن شيخ محمود حسن علي خير سميستين إيا شك عصب أو هالكاسي سوكالة دح غلي ميلوغا مشارحين تا معارض كارك واوين أيا كمغنا كولان كي كدع عي مغالة مقدشو قدقة دورة شادة هير فيدرال إفيدا يا كولان لقا تاي حبنا كاتير سنقولها ميلوغا مشارحين تا مدحوينها سوماليا كولان كواحاشير قدو مين إياي مدحويني وري سوماليا حسن شيخ محمود أينا كقيب غلين حسن علي خير عبد القادر عصب لي إيا مشارحين كلا وحانا لغا حدلي سيدي دورة شادة سيهوفان وقو قبل لها ين قدقة دورة شوين كهير فيدرال إسلامر كاسيني aysan marnaba u eexan fila Soomaaliya Maxamed Xasan Cirro ayaa kulanka ka sheegay in ay ka guddi ahaan ay doorasho xor iyo xalaal ah ka qaban doonaan dalka Soomaaliya isla markaasina aysan marnaba u eexan doonin musharax gooni ah sida ay ku qanciyeen midowga musharaxiinta mucaaradka qaar waxa loo arkayaa in isbahaysiga cusub ay sameysteen laba Xasan xilli laga waayay goobta shirka ka dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Daahir Maxamuud Geelle iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed musharaxiin kale oo badan ayaa halkaasii ka maqnaa Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Mustafa Dhuxu law kuma jirin isbahaysiga laba Xasan waana mid shaki siyaasadeed abuuray si kastaba ha ahaatee hore ayaa u toobinay in Xasan Cali Khayre uu gacan ka geystay soo bixitaankii guddoomiye cirre ee guddiga doorashooyinka qaranka si kastaba ha ahaatee lama oga qof kasta in uu yaambadiisa si gooni ah u qaadan doono musharaxa uu isleeyahay garab waa ka heli kartaa iyo xildhibaana in uu si gooni ah u doonto isku soo wada duubo isbahaysi culus ayay samaysteen laba Xasan dhinaca kale maxay ka wada hadleen ra'iisul wasaare Roble iyo odayaasha dhaqanka garbahaare kulan culus ayay halkaasi ku wada yeesheen ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble oo xalay ku hoyday magaalada garbahaare ee xarunta gobolka gedo ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo ku aadan ujeedka socdaalkiisa magaaladaasi Roble ayaa si gaar ah u qaabilay odayaasha dhaqanka ee degmada garbahaare wuxuuna marka hore ka dhageystay warbixin ku aadan xaaladda magaaladaasi iyo sida loogu gudbi karo khilaafaadka xooggan ee ka jira halkaasi maadaama la galayo doorasho sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa kala hadlay waxgaradka garbahaaray dadaalada dib u heshiisiinta ee ay xukuumadu ka bilowday gobolka gedo iyo arrimaha doorashooyinka gaar ahaan soo xulista kuraasta labada aqal ee taala magaaladaasi kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ugaas maxamed ugaas xaanshi ugaas xirsi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya oo qayb ka ahaa socdaalka roble ra'iisul wasaaraha ayaa ugaasku uga mahadceliyey kaalintiisa nabadaynta dib u heshiisiinta iyo isku haynta bulshada ku dhaqan gobolka gedo ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa ugu baaqay dhaqanka gedo in ay xoojiyaan dadaalada ay wadaan si looga gudbo caqabadaha ka jira gobolkaasi maxamed xuseen roble ayaa maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay deegaanada jubbaland isaga oo garbahaare ka hor booqasho ku joogay magaalada xeebeedka kismaayo halkaas uu kulamo kula yeeshay hoggaanka sarsare ee jubbaland si kastaba socdaalka roble ee jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli haatan la gudagalayo doorashooyinka soomaaliya maadaama heshiis rasmi ah laga gaaray dhinaca kale garabka cabdi xaanshe ee guddiga doorashooyinka oo iska doortay guddoomiye cusub xubnaha guddiga doorashada kuraasta xildhibaanada golaha waqooyi ee soomaaliland gaar ahaan garabka uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshe cabdulaahi ayaa iska dhex doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen garabkan oo ka kooban afar qof ayaa guddoomiye u doortay suleymaan caydiid cismaan halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen cabdishakuur abiib doorashadani ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay ay guddoon doorteen 7 xubnood oo kale ee guddigaani kuwaasi oo afar ka mid ah uu soo magacaabay Mahdi Guuleed Qadar halka 3 kale uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Roble wasiirkii hore warfaafinta xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ahaa siyaasiinta reer Soomaaliland ee la safan guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu hambalyo ugu diray xubnaha cusub ee guddoonka ay u doorteen 4 xubnood ee Cabdi Xaanshi uu soo magacaabay waxa uu yiri waxaan hambalyo u dirayaa guddoonka cusub ee ay doorteen guddiga doorashada xildhibaanada labada gole ee Soomaaliland oo guddoomi u doortay Suleymaan Caydiid Cusmaan guddoomi ku xigeen ay u doorteen Cabdishakuur Abiib waxaan goobjoog ka ahaa guddi doorasho ee heer federaal waxaa Ilaahay uga baryayaa in uu u fududeeyo xilka cusub ayuu yiri Maareeye bogga Facebook ee guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shalay lagu shaaciyey doorashada guddoonka 7 xubnood ee Mahdi iyo Roble ay soo magacaabeen kuwaas oo Qadar Xiriir Xuseen u doortay guddoomiyaha guddiga halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Najiib Xuseen Soomaale si kastaba ha ahaatee khilaaf xooggan ayaa iminka guddiyada Soomaaliland ka bilowday waxyaabihii uu xirxiray Roble gadaal ayaa laga furfuray dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka